dirirta siyaasadda Durba waxa ay leedahay qeylandhaan iyo dhiilo colaadeed shaqo joojintii agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin waa ay ka wareegtay dooda waxa ay hadda dhex taalaa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa jira kala qaybsanaan golaha wasiirada waana kuwo ku kala xiran madaxtooyada oo taageersan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday iyo kuwa ku xiran xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble haddaba hadduusan tallaabo degdeg ah uusan qaadin ra'iisul wasaare Rooble wasiirada ka sii jeedana uusan ka qaadin dhankiisa waa fallaar isaga ku soo godan waayo Farmaajo waxa uu marayaa in halxeeskiisu uu yahay maanta in dhibaato igu filan farqahan ku haysta gabagabada guusha siyaasadda waa hadba sida hogaamiyaasha maamul goboleedyada ula soo banbaxaan taageerada u qarsoon doorashoy xaalkaba shacabka dulman iyo dowladda isdirirsan duulaan iyo waa dulal xamuun qaba dalka yaa u maqan ayuu xaalka hadda marayaa waxaa laga warsugayaa oo laga dhowrayaa sida maamul goboleedyada ay halkan hadalkan ay ugu falceliyaan Durba waxaa soo baxayay sida maamul goboleedyada ay ula kala safan karaan xalay markii warqadda ay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxaa warqad lagu taageerayo shaqo joojintii lagu sameeyay agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin taageeray madaxweynaha waa maamulka Jubbaland madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam inkastoo maamulada kale wili aysan ka hadlin haddana waxaa la dhowrayaa hadalka ka soo bixi doona maamulada Puntland Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle dad badan ayaa Durba saadaalinaya in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland xaalkoodu uu iska cad yahay isla markaana ay taageeri doonaan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble balse waxaa shaki ku jira maamulada Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle inkastoo dad badan Durba ay iska saadaalin karaan marka laga hadlo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen in ay ku biyo shubad doonto taageero madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale Hirshabeelle ayaa iyaduna la aaminsan yahay in dhanka Farmaajo uu u badan yahay waxaa weli shaki ku jira halka uu raaci doono madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor xaalka siyaasadda dalka ayaanan deganayn waxaase laga warsugayaa xaal meesha uu ku biyo shubto ra'iisul wasaare Rooble ayaa il gaar ah ku haya wasiirada u janjeera dhanka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya weliba garabka u ah madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaalka ayaan la ogeyn sida uu ku dambeyn doono xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid aad u kacsan.